وزيرك وزارة شاقة قلين تيار رماها بلشادة يتموريه دا سومالان او وهليو قدوميها هاي دا شاقالها دولة دا سومالان شرماركي احمد محمد قيلي ايا وحي ايمان تهورتغين اسلامور كاسنا اي كلان لقاتين قد دا چوكتا دا هاي قلها وكيلة دا سومالان كلان كاسي والبابا دا وحنايان ماركي وصور دا ماضي وحا هل كاسي ورباهين تا كلها اللي يبدوميها شاقالة هل كانانو سكو damaan wixii dalka jiray iyaga ku sii baan kala hadalay si aad iyo aad u qor badan bay lagu jawaabay looguna yimaadeen waanu dhammaysanay si guul ah loogu dhammaatay kuntii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Sharmaarka Geele waxana hadalladoodii ka mid ahaa waxaan ilaahay ugu mahadcelinayaa inaan imaado dalabka guddiga golaha joogtada ah gudiga joogtada ee golaha wakiilada dalabkooda inaan ku imaado xarunta golaha wakiilada qaranka Soomaaliland kaas oo ay ugu weydiyeen runtii waxyaabo fara badan oo u baahan in la ogaado ilaahay mahadi wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waxay qaranka wakiil uga tahay guud ahaan bulshada qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka iyo loo shaqeeyaha intaba waxaan si kooban ugu soo bandhigay baahiyaadka taagan ee ay wasaaraddu leedahay wixii ay qabatay waxa ay u baahan in lala xalilo iyo waxa ay rajaynaysaa intaba ilaahay baa mahadiska leh waan u mahadcelinayaa dhammaan guddiga joogtada ee golaha wakiilada qaranka Soomaaliland oo uu hoggaaminayo gudoomiyaha guddidu waxaan isla garanay si qurux badan oo wada shaqeyn dhab ah iyaguna ay noo dhibsan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay noola adeegaan annana waxaan ugu gudbinay guud ahaan wixii aan warbixin qaranka Soomaaliland bulshadeeda uga haynay ajwaabeena dalabka guddida joogtada ah ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu saaka hay'adda shaqaalaha dowladda hortimid ee guddida joogtada ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland si aan warbixin uga siino hay'adda shaqaalaha dowladda aasaaskeeda hawlihii muddooyin ku dambeeyay gacanta ku haysay waxyaabaha u qorsheysan mustaqbalka dhow iyo ka fog guddida joogtada ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland weydiimo talo tilmaam iyo taageero runtii halkan baanu kaga helay aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa kulanka wanaagsan ee ay runtii nagu soo casuumeen inaanu ka soo qayb galno golaha wakiilada guddideeda joogtada inaan wixii xog iyo xaalad aan ka warsiino waxaa kulan runtii ku soo dhammaaday si wanaagsan iyo isfaham iyo tilmaam iyo runtii ee taageero dhammaystiran ku soo dhammaaday baada saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa runtii casuumadda aanu ka helay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland dhawaan waxaan soo bandhigi doonaa qorshayaasha halkaa xiga waxa soo dhammaaday tirintii shaqaalaha dowladda oo si aad ogeedeen soo dhammaystirmay in xogtii shaqaalaha dowladda rasmiya la soo dhammaystiro la sameeyo siyaasadihii lagu dhaqayay shaqaalaha dowladda dhowaanna waxaa bilaabmi doona tallaabooyinka halkaa xiga ee shaqaalaha dowladdu qaadi doonto oo ay ka mid tahay buuxinta kaalmihii shaqo ee soo bannaanaaday shaqaabuurka iyo soo bandhigidda kaalmo shaqo oo qaranku helo iyo runtii tayeynta shaqaalihii dowladda intaan xogtooda soo helnay wixii xaalad xurmo xasaanad iyo xoolaba ay u baahnaayeen inaan uga jawaabno oo runtii baahidooda la soo ogaaday ay falcelin yeelato golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan iyo golaha joogtada ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadcelinayaa kulanka runtii qiimaha badan aad badan xariir maxamed kosar star tv hargeysa.